ciidamada dawladda ruushka oo fulinaya amarka madaxweyne Putin ayaa weerar toos ah ku galay dalka Ukraine waxaana ay duqeymo xoogan ka fuliyeen gobolka bari ee Donbas oo dhawaan ruushku aqoonsaday duqeymaha ayaana waxyeelo xoogan ka soo gaartay garoomada military ga Ukraine ee ku yaala gobolka bari iyo qalabka gantaalaha difaaca qaraaxyo xoogan ayaa laga maqlay gobolada ku teedsan caasimadda iyo caasimadda Kiev qudheedaba shacabka Ukraine ayaana bilaabay in ay isaga qaxaan barnaamijkeena intaxanaha sirdoonka siyaasadda ayaan ku eegi doonaa qaabka uu u dhacay howlgalka ciidamada ruushka ee bariga Ukraine iyo Ukraine oo u dirsatay codsi naadir ah dawladda Turkiga iyo tallaabada Turkiga la filayo in ay qaado kadib markii Ukraine ay ku hungowday reer galbeedka balse marka hore intaynan u gudagelin barnaamijkeena fidsan fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook iyo YouTube lana wadaag saaxiibada mahadsanid Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay howlgal militar oo ciidamadiisu ay ka fulinayaan bariga Ukraine ee gobolka Donbas oo dhawaan Ruushku u aqoonsaday dal madax bannaan waxaana ugu baaqay militariga Ukraine in ay hubka dhigaan kana fogaadaan gobolka Donbas waxaan qaatay go'aanka howlgalka militariga ayaa uu yiri Putin oo hadal kooban ka sii daayay telefishinka wax yar ka hor 6:00 subaxnimo waqtiga maxalliga ah ee Moscow Putin oo difaacanaya mowqifkiisa oo ciidamada ugu diray gobolka Donbas ayaa ku andacooday in falkaani uu jawaab u yahay hanjabaadaha uga imaanaya Ukraine waxa uu intaa ku daray in Ruushku aanu lahayn hadaf uu ku qabsado Ukraine Putin ayaana sheegay in mas'uuliyadda dhiigga daadanaya ay saaran tahay xukuumadda Ukraine Madaxweyne Putin oo digniin culus u diray Mareykanka iyo xulafadiisa NATO ayaa waxa uu sidoo kale uga digay in isku day kasta oo lagu farageliyo howlgalka Ruushka ay horseedi doonto cawaaqib aysan weligood arkin. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo dalka oo dhan waxaana uu sheegay in Ukraine ay guuleysan doonto kadib qaraaxyo xoogan oo ka dhacay caasimadda Ukraine iyo gobolada ku teedsan kuwaas oo la aaminsan yahay in ay ka dhasheen weerarada internetka ee aan kala joogsiga lahayn ee sirdoonka Ruushka ay ku hayaan dalka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Ukraine ayaa ugu baaqay in uu isaga taga caasimadda Ukraine waxaana sidoo kale uu u dhaleeceeyay howlgalka ciidamada Ruushka isaga oo ballan qaaday in cunuqabateyn lagu soo rogi doono dalka Ruushka. Xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa yeeshay kulan degdeg ah iyadoo ay sii kordhayso xiisadda Ukraine iyo Ruushka. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaana ku buuriyay Putin in uu joojiyo ciidamada weerarka ku ay Ukraine. Xiisadda ayaa sii korotay kadib markii ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen gobolka gooni ugu goosadka ee Ruushku dhawaan aqoonsaday ee bariga Ukraine ay codsadeen kaalmo military. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in ay weerartay kaabayaasha militariga saldhigyada cirka ee Ukraine ayna hoos u dhigtay difaaca hawada Ukraine sida ay tabisay warbaahinta dawladda Ruushka. Diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa duqeymo ku baabi'iyay saldhigyada ciidanka Ukraine ee ku yaala gobolka bariga si loo yareeyo awoodda ciidamada Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa beenisay wararka sheegaya in mid ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka lagu soo riday hawada Ukraine. Militariga Ukraine ayaana goor hore sheegtay in ay 5 diyaaradood oo Ruushka uu leeyahay ay soo rideen oo mid ka mid ay tahay dayuuradaha qumaatiga u kacay ee helikopterka loo yaqaano. Seeriga duulaanka cirka ama digniinta duqeymaha ayaa laga yeeriyay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, taasi oo muujinaysa in militariga Ukraine ay dareensan yihiin bartilmaameedka ciidamada cirka Ruushka in ay ku jirto duqeyn loo geysto caasimadda Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa sheegay in markii la duqeeyay saldhigyada ciidamada Ukraine ay hawada isu beddeshay casaan iyo oranji, waxaana la aaminsan yahay in duqeymaha loo adeegsaday gantaalaha nooca kruuska ah ee maraakiibta laga tuuro kuwaas oo la sheegay in laga soo ganay maraakiibta quusta ee taagan jasiirad lamuudka Crimea oo Ruushku uu Ukraine kala wareegay sanadkii 2014. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa jeediyay khudbad kooban waxa uuna sheegay muwaadiniinta qaaliga ah ee reer Ukraine saakay madaxweyne Putin waxa uu ku dhawaaqay howlgal military oo gaar ah oo ka socda Donbas Ruushka waxa uu duqeymo ku qaaday kaabayaasha militariga iyo ilaalada xuduudaha qaraaxyo ayaa laga maqlayaa magaalooyin badan oo ka tirsan Ukraine ma jirto argagax waan xoog badan nahay wax walba diyaar ayaan u nahay qof walba waa guuleysan doona sababtoo ah waxaan nahay Ukraine ayaa uu yiri madaxweynaha dalka Ukraine oo la hadlay shacabkiisa. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Ruushku duqeymo xoogan ay ku hayaan xarumaha laga hago militariga iyo garoomada diyaaradaha ee bariga dalkaasi
sidoo kale wasiirka difaaca Ukraine ayaa sheegay in laga soo weeraray saddex aag oo kala ah Ruushka, dalka Belarus iyo jasiirad lamoodka Kremlin oo Ruushku ka qabsaday sanadkii 2014. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa beeniyay wararka sheegaya in ay ciidamada Belarus ka qayb qaateen duulaanka ciidamada Ruushka ay ku galeen dalka Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Belarus. Ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegay in ay isku dayayaan in ay iska caabiyaan kuwa Ruushka, waxaana la sheegay in ay hawada gobolka isbedeshay. Wasaaradda difaaca Ruushka oo qoraal kooban la wadaagtay warbaahinta ayaa sheegtay in ay burburisay kaabayaasha militariga Ukraine, xarumaha difaaca hawada, garoomada militariga iyo duulista ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa ka codsatay Turkiga in la xiro marin biyoodka badda madow oo ay maraan maraakiibta dagaalka Ruushka, sida uu sheegay safiirka xukuumadda Kiev u fadhiya Ankara kadib markii ay Ukraine ku hunguuday Maraykanka oo uu Maraykanku jawaab ka bixin waayay howlgalka Ruushka. Waxaan Turkiga ka codsanay in la xiro hawada badda Bosphorus iyo marinkaba waxaan u gudbinay dalabkayagii khuseeyay dhinaca Turkiga, isla markaana waxaan doonaynaa in cunaqabatayn lagu soo rogo dhinaca Ruushka, ayaa u yiri danjiraha xukuumadda Ukraine u fadhiya Turkiga Vasily Badna oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay caasimadda Turkiga. Codsiga ka yimiday waddanka Ukraine ee Turkiga ku aadan ayaa xaalad adagelinaya dalka Turkiga oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO, kaas oo xuduud badeed dheer la wadaaga Ukraine iyo Ruushka oo ku yaala badda madow, xiriir wanaagsanna la leh labada dhinac sida ku cad heshiiskii sanadkii 1936. Xukuumadda Ankara ayaa gacanta ku haysa marinkan Ukraine ay codsatay in la xiro, waxayna xadidi kartaa marinadan maraakiibta xilliga dagaalka ama haddii loo hanjabo. Mucaaradka Ruushka ayaa ku dhawaaqay isu soo bax ballaaran oo ka dhacaya magaalooyinka Ruushka gelinka dambe ee Khamiista maanta oo looga soo horjeedo dagaalka ciidamada Ruushka ay ku galeen gudaha dalka Ukraine. Dagaalka Putin ku dhaqaaqay ayaana laga yaabaa in uu wax badan ka bedelo siyaasadda gudaha Ruushka, maadaama in badan oo ka mid ah shacabka Ruushka aysan ku qanacsanayn in la weeraray Ukraine. Waan filayaa inaad wax badan ka